qolka haddun bay haboon tahay aan dhagaystayaal idiin soo gudbiyo sheeka xiriiradii maroodiga iyo atoorka oo kooban anigoo ku xijin doona geeraarkii uu faarax xuseena sheekada ku xusay. Waxaa la yidhi waaba waxaa jiri jiray ceel biyo badan oo markay oonto ay duurjoogta oo idin u soo aroori jirtay kana cabbi jirtay. Wuxuu ahaa ceel ay u sinaayeen dhammaan duurjoogta kuweeda ugu waaweyn sida maroodiga, libaaxa iyo wiyasha, iyo kuweeda ugu tabarta daran sida sagaarada, shimbiraha iyo bakaylaha. Maalintii dambe xilli ay jiilaal kulul tahay ayaa waxaa ceelkii u soo aroortay sagaaro oo atoorkii boqorka u ahaa uu hor socdo. Markay biyihii cabtay dhowr jeerna ay ku rakaadatay ayay u harsi doonatay agagaarka ceelka geedgaabkii ku yiil. Dabadeed atoorkii uu calooshii buuxsaday ayay mar qura wax ku soo dhaceen. Tobaneeyo sagaar isaga oo hogaaminaya ayuu ceelkii dib ugu noqday oo inta ciid iyo dhoobo ka buuxiyey haddana oodafo weynaatay. Afka ka saar shawkibir baa taabtaye wuxuu ku tashaday maalintaas kadib duurjoog dambe inaysan kaba cabin ceelka. Muddo gaaban kadibna waxaa isa soo dhigay maroodi iyo wiyil oon bastood la ah oo inta kalkoodii soo galay aroor ah. Kaalinkii ceelka markay u soo dhowaadeenna waxa u muuqday wax aanay filayn. Waxay indhaha ku dhufteen ceelkii oo ood afka laga saaray iyo atoorkii oo dul fadhiya. Markaasba yaab u go'een, hase ahaatee cidda falkaa ku kacday inay atoorka tahay markay ogaadeen kumay soo boodeen way u miyiriyeen. Maroodigii ayaa ku yidhi waryaa atoorow, qoraxeed xun baanu ku jirnaa oona waanu la liidanaaye hana oomin. Ceelka aad cidda ka buuxisay annagaa qodaynee geedkaa iska harso, hadhowna wax biyihiisa afka saara adigu ugu horree. Hadalkaa qabowse atoorkii rabbi wax ugama dhigin. Haddiiba taladii loo soo jeediya wuu ku gacansayray. Markaasuu isaga oo yasaaya maroodigii ku yidhi ceelka cidka cabbaysaa ma jirtee, calaacalka intaydun iska daysaan xoog iyo itaal kaga cabba, haddii kale se waxanka igala kortaga. Maroodigii baa kolkaa isaga oo aan dheerfin wuxuu isku dayey inuu atoorka si walba ugu caqli celiyo. Wuxuu u faahfaahiyey ayo xumida kibirka iyo guuldarada galdarada laga dhaxlo. Wuxuu xusuusiyey in ceelka loo siman yahay aanu ahayn mid uu isagu gacnihiisa ku qotay ama uu aabbihii uga haray. Haddana wuxuu u sheegay in eebbeweyne mooye ciddii kaleba kibirka ay ku hoogto oo ku ba'do iyo in isaga iyo iyaga aan wax eed ahay u horeynin. Dhinaca kale wuxuu ugu caqli celiyey isaga maroodiga iyo wiyilku mar hadday ceelka ka cabbaan inay muddo dheer ku qadaan kana maqnaadaan, halka uu atoorku yahay midka qaraar walba iska agtooga ee ka waraaba. Sidaa darteedna ay ku habboon tahay iyadaadani ugu jirtaaya intuu xagga nabadda u xagliyo inuu iyagana ceelka meelo uga ogolaado. Ugu dambeystii wuxuu ku cabsi geliyey isaga iyo wiyilku inay uunka eebbe ugu xoog badan yihiin, taana uu ku ogaan karo geedaha quracda ah ee intay jirda siibeen ay iyagu dhulka soo dhigeen, atoorkuna uu indhihiisa ku arki karo. Hase ahaatee waxaas oo waanaaya waxa oo tusaale ah atoorkii wax yarna kama bedelin. Waxaana la amankaaga geed nagaarka jilabka lagu magacaabo markii uu geesihiisa yaryaraa dhowr jeer ku hirdiyey. Talaxumadiisa waxay ka ahayd dhoolatus uu awooddiisa ku muujinayo bahalada waaweyn ee meesha taaganna uu ku bashinayo. Dabadeed jawaab kale sidii looga sugaayey waatuu atoorkii ku xira dalaaqay iyaga oo ooman inay oonkooda la fulaan haddii kale dirir la isku baaba'a ay goobta ka dhici doonto. Maroodigii oo xiro dalaaqaas ka hor aan caroon ayaa mugga camal guhaadooday ciidna la madax wareeray. Mar keliya ayuu go'aansaday inuu atoorka nafta weysiiyo, sidaasna kibirkiisa ay doqonnimada u heliso uu ku eedsiiyo. Markaas buu jeegihiisii balbalaaqa iyo foolkiisii xoogga badnaa intuu kala faanay ku dul saarooday oo fud weyn madaxa kaga bashaaqay, halkaasoo isla markiiba uu atoorkii ku baktiyey. Dabadeed markii sidaas awoogood loo dilay ayay meel ay joogtayba sagaaro oo idil kulan isugu timi. Waxay ku tashatay inay maroodi disho, welibana ay u disho isla habkii uu isagu wax u dilay, sidaasna ay ugu aarto atoorkii ay ka soo fireen. Maalintaas bay sagaara ku heshiisay tu waliba inay meel qura saaladeeda ku ururiso si kolka dambe markay isku biiriyaan ay u noqoto wax la egtii maroodigu uu abkood ku aynabay. Siday haddaba sheeka xariiradu leedahay, maroodi godobta kaga maqan iyo
tashigii ay isku dhaartatay ayaa sagaaro ugu wacan saaro ururinta joogtada ah ee ilaa maanta ay ku hawlan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Xuseen oo sidaan soo sheegay u dan lahaa gabyaagii la oran jiray Maxamuud Muuse ayaa sheekha xariiradan geedaha dheer u rogay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybihiisa ugu horeeya ee sheekha xariirada Xuseeya. Wuxuu yidhi, walaallaahu akbar, ee ilaah baa amar weyn aadna waaba laciif. Islaamkii awalkiisu waa shahaadada weeye. Aayaddii nebigeena akhriskeeda horeeto bisinkan aftognaa, gabaygana ildihiisa arar baa la yidhaah. Aqiliin hadalkeedana maahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noole ekoon. Warallaahu akbar, ee atoor guuyo sagaariyo aw bariis weyeleed iyo maroodaa is ilaaqayo aroor bay ku kulmeen. Abtadii dulmigeedana atoor baa u lahaayoo ceelkiibuu asaruure. Aw maroodi kulaab, atooro waana oomin, aminkan aynu joogno amnac baa la yidhaah, annana haatan nafteenna asqaan meesha la naal. ceelkan aad asaruurtay, bal intaan ka qodayno ayar geedka fadhiiso. Aminkan ka idlayno ilihiisa bannayno, annagoon afka saarin, bal uurkaaga ka buuxso. Atoorkii ku jawaab, marowdow orka daa, afku yuusan ku daalin, ceelka waa laga oomi, anigaa asaruuray, oo tiid baan ka qabaa, ama oonka la luuda, ama oohinta daayo oo addimo la imaada. Waa akhyaar camalkeedii uu marowdi ku laab, atoorow abtigeenow, aabin layskuma maago, ilma maahid caruura, eedinooma horeynin, idifleyda sagaarana adigaa u amiira, eelkaad ooda kor saartay, adoogaa ma lahayn, adinkaa kuma faagin, wax ilaah aan ahayna amar waa ku lumaan, annana eeqa ma fiicnee, ijaabaanu rabna. Mar haddaan afka saarno oo masbaan u fullaa, ayaamaan ku qadnaa, adiga iska ag joogay amin doonta waraabo, ayaantii aan nimaadno, miira noo ogolow. intii eebbahay uumay, wiilkaani ag joogiyo aniga u adin weyn, quracdaan alkaxaynay, waa tan ceelka agtaalla, indhahaaga hortoodana adba waad aragtaa. Walaallaahu akbaray, waa wax mowd ka adeegaya inkiryo kama yeelinoo qusla aqabadiidiyo, jilab geeska la aadiyo, inaad oon la fushaan ama laysku idlaan buu araddii ku dalaaqay. Warallaahu akbaray, waa ninkii aad ogeyda iligu kala faanayo, digu oofta ka saarayo oo turaabtaa kula aasay, atoor guuyo sagaarana araggiisba la waa. Alaan kaas aynu joogno, aan maroodi asiibniyo awowgeyna aan u aaray ab sagaara qabtaayo, waa tan hiisa uruurin. Aqiliin hadalkeedana maahmaah bay ku idlaysay oo tanaa noola ekoon.